munaasabadda xuska maalinta qaran ee 18 May oo ku asteysan sanad guuradii 29-aad ee kasoo wareetay markii Soomaaliland dib uga soo laabatay xorriyadeedii dalkii Soomaaliya sanadkii 1919-kii 18 May ayaa ahaa sanadkani mid ka dugan oo aan guud ahaanba dalkan laga xusin si looga hortago faafinta cudurka safmarka ee coronavirus. Maamulka gobolka Hawdaliyeedka degmada Booramo ayaa hambalyo u diray shacabiga Soomaali Soomaaliland iyo shacabiga gobolka Hawdal. Calanka astaanta waa Soomaaliland ayaa wuxuu ka bedelayay xafiisyada dowladda iyo shaariicyada wadooyinka halbowlaha ee magaalada Booramo ee xarunta gobolka Hawdal. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mudane Saleeban Xasan Xadi Maayirka magaalada Booramo, waxaana uu hambalyo u diray shacabiga Soomaaliland. Sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Hawdal Professor Jeeke Cismaan Ciye ayaa hambalyo u diray shacabiga Soomaaliland iyo dhammaan baahda waxbarashada ee Soomaaliland. Dhammaan shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweyne ku-xigeenka, iyo baahda waxbarashada ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiir ku-xigeenka, labadaagaasima guud, iyo macallimiinta, maamulayaasha, gudoomiyaasha degmooyinka waxbarashada, bahda saxaafadda, gaar ahaan gobolka Hawdal, shacabkiisoo dhan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 29-aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa nagu hambalyeynaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab, cimri dherer, iyo inuu Ilaahay naga dulqaado xanuunkan dunida aafeeya ee safmarka COVID-19. Yaan Ilaahay baryaynaa, Ilaahay inay nagu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad qab sanadkaas sanadkiisa. Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali gudoomiyaha gobolka Hawdal ayaa hambalyo u diray shacabiga Soomaaliland. Dowladda hoose oo intii qaybteeda ka qaadatay maanta hawsha magaalada iyo bilicda, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhammaantiin. Dadkana waan u wada ducaynaynaa ciidna ciidkiina way nagu firaya. Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Booramo.